xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka oo ciid maxamuud cali sareban ramaax ayaa halkan igula sugan. Waxaa jirtay in aad maalmihii ugu dambeysay ka hadlaysay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xukuumadda, xubnaha u hadlayna waxay kugu eedeeyeen inaad markaad ka baxday aad eedeynayso arrintaas. Saad aragtay? Waxaan u arkaa xukuumaddu inay ku guuldaraysatay uu muuse biixi hogaaminaya hogaamintii dalka iyo wixii looga fadhiyey in lagu guuldaraystay dhinac kastaba. Sidaa daraaddeed kolley waxbaanu ka nidhi meelaha qaarkoodna ee soo shaabaha waayo dadkeenu taabsiibay yaqaanaanoo dee maanta dhaliisha hargeysa gudaheeda inanu tuustaagay uu yidhi maayar baan ka ahay waxa weeyaan waxa keenay fulintii dhaliil ay leedahay ayaa keenay, hadday tahay dowladdii hoose iyo hadday tahay dowladdii dhexe iyo hadday tahay wasaaraddii u xil saarayd howlahan. Abatiku bini aadan baynu noo waalaynoo sameeyey oo khaladaad wuu jirayaa, hase yeeshee waa intii inay dee ku filaadaanbay ahayd oonay wuxuudu dabadda u soo bixin. Maayorku isagaa u xil saaran xaafadaha dee inuu kala magacaabo xaafaddii waddo dhisanaysa inuu la joogo inuu la hagaajiyo wixii wanaaga soo kordhaya dhammaan. Laakiin waanu la'nahayba markay yidhaahdaan dee inay bari saabka laftigood uga ashtukoodaanba aanu ma garab siinayo. Waa qalad inay timaado, waana fulintiiyo hawsheeda gabtay ayaan leenahay. Buurtaa dabadeeda weeyaan halkay fadhiyaan imika ciidan beeleed uu fadhiyo hore miya u dhacday Hargeysa? Runtii lama odhan karo, may dhicin oo dee Hargeysa laftigeeda dagaal baa ka dhacay, burcuu ka dhacay, berberuu ka dhacay, eerigaabuu ka dhacay, laascaanood buu ka dhacay. Laakiin waxa weeyaan dee xal baa laga rabaa, waxa weeyaan hay-adihii fulinta markaan dhaliilayno. Fulintii waa xukuumaddii. Anagu xisbi mucaaridaannay inaanu dhaliil kastana ka faa'iidino, ummaddana ku soo jeedinno oo waxqabadkooda iyo taagdarradooda ay ku guuldaraysteen inaan tuusno si aynu berrito u banaysano hogaamintii dalka. Waynu ognahay kolley anuu guddidii xisbiyada ayaan iminka ku jiray in doorashooyinkii la qabto ayaanu anagu taaganahay oo ay doorashooyinkii deegaanka iyo tii baarlamaankuba ay hirgalaan baanu taaganahay. Ilaa haddana dhankii xukuumadda ayaa maalintii dhoweydna la kala kicisay oo sababta lagu kala kacay lahayd oo weliba halkaan rabaa inaan u bayaamiyo ummadda u bayaamiyo. Kororsiimada waxaanu ka rabnay oo keliya waa marka dambe in kimishii ka jooga ay sii wataan shaqadoodii. Wax laga wada hadli karaaba eedoo laga wada doodi karo, laakiin in ay aflagaado khaasatan xisbiga wucudu la yimaadaan oo ahaa kii isu soo jiidkanba keenay runtii may ahayn. Taana dhaliisheeda xukuumadda ayaanu saaraynaa, waxaana rajaynaynaa mustaqbalkii dalka iyo dadka ayaa ku xidhan in si dhaqso ah laysugu soo noqdo oo aanu weliba leenahay xisbiga kulmiye uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha maanta in ay dub isugu noqdaan shirkiina dub soo celiyeen. Isagana waxaan oran lahaa ka waantow waxaa isagoo ahaa nin mujaahida ciidanka qaranka ka tirsanaa, heeganu ahaa inuu difaaca dalkiisa. Maanta la dalkaagi uu ku baahan yahay baan isaga ku odhan lahaa. Xukuumaddana waxaan oran lahaa iyo cidii u faradhuudhuubanba hawshaasi in la dhammaystiro ayaa khayrku inoogu jiraa, iyo kuwa badan ee la midka meelo badan bay ka dilaaceen oo dalka ka mid a. Laakiin waxa weeyaan dee in xal lagu dayo la dhammaystiro qalad baan runtii u arkaa. Cidduu wax yeeli karaana ma jirto. 2 kilomitir buu loo jiray xuduudku halkuu weber ka soo duulayay shalay, waana la dhameeyey oo rag baa dee xukuumaddii baa tala ka yeelatay oo jihaysay tii xukuumaddu maanay noqotay. Marka xukuumadda waxa u yaallaa iyaday u taallaa, maaha in reer lagu eedeeyo, maaha in ashkhaas qaar lagu eedeeyo.